wixii burburka ka dambeeyey oo dhan, dowladnimo markii loo dhaqaaqay, wax kasta oo la sameeyey wuxuu noqday wax la isku garab fadhiyo. Marka kalsooni darradaas bulshada Soomaaliyeed iyo kalsoonidii ka dhex dhuntay ay waayeen ee burburtay waa midda aan ilaa hadda aan la tabar daranahay, waa midda ilaa hadda aan nabadgelyada u lanahay, waa midda ilaa hadda laynoo ilaalinayo. Marka kalsooni darradaas marka waxay saameyneysaa tallaabo kastoo la qaaday, saameyneysaa wax kastoo la sameeyey, kalsooni darradaasi way saameyneysaa. Waxaad ogtihiin inaynu muddo dheer soo dhisaynay oo dadka Soomaaliyeed loo soo dhisayay kalsoonidaas sidii bal usoo noqon lahayd in laga soo dhisayay. Marka iyada oo laga yaabo inay sidii hore lasoo dhaamayo, ayaa haddana muddadii labada sane ahayd hadda inaga tagtay, waxaan soo marnay khilaafaad siyaasadeed oo aad iyo aad u baaxad weyn oo aad loo kala fog yahay, oo wixii yaraa ee lasoo dhisay kalsooni ahaa oo dhan eber ka dhigta haddana mar labaad dib halis gelisay xatal. Oo aad ogtihiin wixii yaraa ee soo socday in uu burburo oo lagu kala taga xataa aan qarka u saaranay. Anagu hadda waxaa nimid marxalad aad u adag oo laba sano oo khilaaf soo socday, doorasho aad iyo aad u dhib badan sida dadku ay kusoo baxeen aad iska garan kartaan, oo xildhibaanada wixii ka dambeeyey iyo wixii socday aad iska garan kartaan, ayaan marka annaga nimid. Waxaan marka isku daynay dee in aan waxa ugu daran ee dadka Soomaaliyeed haysta intaan fiirino aan dhahna maxaa haysta dadka Soomaaliyeed, waxaa haysta dadka Soomaaliyeed heshiis la-aan iyo kalsooni darro oo aynu dadku isku kalsoonayn. Kalsooni ha la abuuro oo Soomaali heshiis ha la daydayo ayaa marka tallaabada koowaad ay noqotay oo wax kasta lagu bayskareeyey. Xukuumadda marka la dhisay iyada oo loo khidmeynayo mabda'aas ah in dadku isku soo dhowaadaan, kalsooni la abuuro, ayaa waxaan isku daynay maximum wix inta aan samayn karno in wax lagu laysugu dhadhow yahay oo dadku ay isla ogol yihiin wax isla leh ee siyaasiyiinta ah bal in wixii la abuuro. Taasaa marka waxay nagu qaadatay in aan muddadii hadda aan ku jirnay oo dhan inaan wixii ka shaqeyn. Taasaa kaliftay wadatashigii shacabka oo ay ugu horeeyaan qaybaha hoggaanka bulshada ah oo ay culimmadu kow ka tahay inaan ka daahno oo ay maxaan ku dhahay ilaa halkan ay nagu soo gaadho. Taas ayaa keentay lama heli doono 100% wax lagu wada kalsoon yahay ama heshiis lagu yahay lama heli doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa at least wax percentage-ka weyn ee dadka ay khusaysahay ay heshiis ku yihiin oo deedna dhaqaaqi kara. Waxaan rabaa marka inaan aad nala ogaataan iyadoo xilligan lagu jiro dadkeennu ay aad ugu baahan yihiin inay dowladdii shaqeyso. Waxaan ogahay in bulshadu ay wax tawaqucayso, ay wax jeceshahay, xukuumadda say noqon lahayd inay jeceshahay. Markii aad adugu adoo bulshadii ka yimid aad meeshii timaadana waxaa kuu imaana, waxaad galaysaa waaqic cusub oo kii ka bedel. Waxaa dhici karta awal hore in ay madaxda dowladdu ay ahaayeen u badnaayeen dad laga yaabo ama khiyaar Soomaaliyeed oo aan shacabka aad uga warhayn, oo ay dhici karto inaynan aad xog ogaal ugu ahayn dowladda dadkeenu say u arkaan iyo shacabkeenu say u arkaan. Laakiin anagu waan urahaynaa, waan ognahay waxa dowladda sida loo arko iyo bulshadu say dowladdu u aragto, waan fahamsannahay. Marka anu waxaan dhahaa dadku waa dhowr, dadku waa shacabku waa dhowr qaybood. Qofkii meesha fadhiista yani qaybta hore ugu imaanaysa waxaa laga yaabaa inaysan kuwii dowladdu u baahdan ahayn, kuwa labaadna maaha, kuwa saddexaad eenba u imaanba kuwa waaye kuwii dowladdu u baahanta, kuwaas waaye iska shaqaysto oo danahooda qabsado oo meesha joogaan, kuwaasay dowladdu marka kuwaasaan ku gaari lahayn u baahan, kuwaas say ayagana u ogaan lahaayeen inaan shaag u rogmarayn una meel u gaarayn dowlad la'aan.
oo ay dawladdu u soo gaari lahaayeen dawladduna ayaga ay u gaari lahayd culimada kowka ah marka culimada sharafta leh waxaan maraynaa xaaladaas adag runtii waxaan u baahannahay isku xirkii iyo in kalsooni laga dhex abuuro dawladdii iyo shacabkii ayaan u baahannahay haddayna labadaasi iskaashanayn waxba ma samayn karaan.